حلبان برخر جامع باتون احمد ديب كو عدي يا محمد جامع كودبور او كميدو حلبان ادو عصوب اي غولها وكيلدا سوماليلان ايا مانتا وهاي بوقشو اوغو يمادين هويغا مرحومدا هند جامع او دوانه دل يا كوفسي لوو غيستاي غودها ماغالدا ارغيسا وغورين ماركا يا حلبانادو غوبتاسي سو غادين ايا وها فافاين كسيي اقابكي اي وحو دحين ميد كميدا عاقيلدا مرحومدا حلبانادا قرانكا اساك هلكا ييمي غورغي ayna tu ku geeriyootay tacsiidu taalay inantii maalintii dhawayta la dilay hinda Umar Cabdi lana kufsaday lana dilay ilaahay waxaan uga baraynaa inuu janooyinkiisa markaas si geeyo dambigeedana u dhaafo runtii dhacda aad iyo aad u xun oo damaqday dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhamaan qaranka Soomaaliland ayay noqotay aad iyo aad baan uga fool uga xunahay waana u cambaareynina waana dil ku xun deegaankeena ama mudiqadeenan ama Soomaaliland ama caasimada oo hore oo loo arag sababtoo waxa weey waxaan maqli jirnay konfurta ama Puntland iyo meelahaas ay waxaan oo kala ka dhaceen hore uma inaan arag waa arin aad iyo aad foolxun inta waxa guriganay kaan babaxday gurigana markaas ay timi walaalkeed baa guriga degan gurigana inuu joogno way soo booqatay way ka noqonaysey laba hablood baa markaas si kaxeeyay isla mar ahaantaasna waxay markaas doonay saxaafad quraac dheer inay markaa tagto halka masaajidka dhinacay naga xiga hawd ee jaamacu nuureen leeyahay laga saaray gaariga wada qaloocan oo wadada furshaanta abay kala leexdeen isla mar ahaantaasina inantaasi afduub ayay ku sameeyeen labada nin waanay markii dambe kufsadeen waanay dileen dil bareeraanay ku sameeyeen isla mar ahaantaana iyadoo markaasii kooma ku jirta oo waxba ku nooleen oo xijaabkeedina qoorta kaga tigtigeen ayay laamida ku tuureen sidaas markaasii dadkii xaafada iyo bulaysku ay markaasii ku yimaadeen kuna qaadeen isla mar ahaantaasna baadidoonkii halkaa ka dhashay baa lagu helay nimankii laguna xiray imkana xarunta CID ay ku xiray yihiin baaris baa ku socota ay ciidamada buliiska iyo dawladdu gacanta ku hayso waxaan codsanaynaa hadii aan hay caaqilkii inanta iyo odayaasheedii iyo walaaladeed iyo xildhibaanada iyo dhamaan qaranka Soomaaliya waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno labada nin maadaama ay dil foolxun ay sameeyeen oo shariicada Islaamku siday qabto in la mariyo waayo shariicada Islaamku waxay qabtaa dadka noocaas waxa sameynaya inta dabadeedna la xukumo oo la dilo waliba in la salbiyo oo laga soo laalaadiyo meelaha caamka ah ay dadku isugu yimaadaan sababta waxay arintana waxay wax ka taraysaa in aanay cid dambe falalka noocaan oo kala aanay ku talaabsan hadii kale waxay noqonaysaa arinta hadii aan xildhibaanada qaranka iyo dawladda iyo culimada iyo madax dhaqameedka iyo wax garadku aan meel looga soo wada jeesan wada inagu furantay inaan adeeg loo diran kara ma jirto mid bas raaci kartaa ma jirto mid markaasii dariiq markaasii gaari ka raaci kartaa ma jirto carqalad weyn baa arintaas inagu keenaysa waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa inaan leenahay sharciga Alle horgeeyo sida ugu dhaqsaha badan baaristooda markay dhamaato waxaanu ka taaganahay markaas in la qisaaso oo aan wax wada hadala arinta aanan cidna ka gali karin sidoo kale waxa ay wana madashaasi ka hadlay xildhibaanada booqashada ku yimid ee hoyga ehelada marxuumad hinde jaamac waxana ay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay hinde cadaalad hesho ugu horeen Ilaahay subxaana wa taala waxaan uga baraynaa marxuumadda hinde ayaa ma khair badan baan ku jirnaa Ilaahay qabrigeeda inuu waasiciyo Ilaahay jannadiisa uu ku sooro waxaanu bartan uga tacsadeenna qoyskii hinde gaar ahaan walaalkeed oo xaafadan deganaa sida aqalku sheegay waxaan ku soconaa saddex xildhibaan xildhibaan Koodbuur iyo xildhibaan Sheekh Axmed ku cadeeye iyo aniga sababtan uu nimid waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay shacabka Maroodi Jeex ina doortay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland dumarku waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada waxay ka mid yihiin hooyooyinkayaga waxay ka mid yihiin oriyahayaga waxay ka mid yihiin ubadkayaga intaaba saanu la necebnahay inay dhib iyo dhaleeca soo gaadho ayaanu dumarka kale reer Soomaaliland ula necebnahay waxaanu hiilunahay hinda waxaanu ballan qaadaynaa oo naaqilka iyo qoyskiisaba ka ballan qaadaynaa intay cadaalad wanaagsan qoyska hindiya helayaan inaan saddexdeeda xildhibaan iyo xildhibaanada kale inala aragtidaaba aanu kula xisaabtami doono ku daba socon doono hay'adda garsoorka in degdeg cadaalad loo horkeeno
wixii ay mutaysteen ee gabadha dhibtu ku dhacdayna waajibkoodii sharci lagu marin lahaa nimanka eedaysanayaasha shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda u hiiliyaan waxaan ugu baaqayaa haweenka Soomaaliland inay hindo u hiiliyaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa mar labaad qoyskaas samirge iimaan Ilaahay inuu ka siiyo waan ula damqanaynaa waan ula dareemaynaa xanuunka geerida Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu mas'uuliyadda annagana nagu asturo kuwa ummadda si hagaagsan ugu shaqeeya Alla u naga yeelo ummadda Soomaaliland inay noo soo ducayso mas'uuliyadda ay noogu ducaysa nolol igmaday markastana waxaan ugu ballanaa qof kasto Soomaalilandara ama hantiilaha noqdo ama hantiyara haystee inay sharciga sinaantiisa iyo sinaanta muwaadiniinta iyo sharciga sareyntiisu u baarlamaan ahaan aanu ka shaqeyn gurigii geerida naxdinta leh ay ku timid waxaan uga horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa Cumar Cabdi inuu Ilaahay naxariistiisa Alla ka waraabiyo dembigeeda uu dhaafo maalmo khayr badan baynu joognaa naxariistiisa uu ka waraabiyo waxaan ka tacsiyeynayaa si gaar ah qoyskii Cumar Cabdi ay ku timid geeridu gabi ahaan iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan gaar ahaana shacabka caasimadda oo dhammaantood ay geeridaasi ku wada timid naxdintaasi ku wada timid amni darradaasi ku wada timid oo maanta hindo keligeed yare Cumar Cabdi kumay dhicin laakiin waa shacabka caasimadda oo dhan bay ku dhacday waayo resourceskii ugu muhiimsanaa ay haysteen oo ah amniga ayaa khalkhal geliyay arrintani waa arrin khatarteeda leh waa arrin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka dhiidhiyaan waajib ay tahay waayo sida walaalkeen Barkad sheegay caqilkuna uu sheegay inaan tukaan wax ka dooni kartaa ma jirto hooyo tamaandhada u kalihi kartaa ma jirto ay caruurteeda ka masaareefayso hooyo caanaha u kalihi kartaa ma jirto oo u guureyn kartaa markaas ay caruurta ka masaareefayso waayo daa amnigiiba halis ah marka shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan caasimadana si gaar ah uga tacsiyeynayna arrintan waa arrin inagu u guba gaar ahaan caasimadda ku u guba waynu maqli jirnay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya dhacdooyin fara badan oo ka dhacay baryahan inagana way soo galeen tug dheer waxba ka dhacay halkan maanta waa taagan tahay arrimahaas hadday inagu bataan amnigeena khalkhalaya saa daraadeed waxaan maanta halkan u nimid inaanu muujino dareenkaygaas aan uga xunahay arrinkaas saan u barbar taagannahay dumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland saan u barbar taagannahay gaar ahaan qoyska ay ku dhacday geeridaasi waxaanu ballan qaadaynaa inaan daba taagnaanayno daba soconayno kiiskaas ilaa intuu ka gabagaboobayo waxaanu ku dhiirigelinaynaa hay'adaha oo xil saaran in arrinkaas cadaaladda la mariyo in arrinkaas waajibka sharciga la mariyo waxadul xiraaba waa arrin adag waa arrin shariicada Islaamku dilkeeda si adag ay markaas u calaamadisay suuratu maida ku xardhan waxaan leenahay hal ilaaliyo arrinta fuujiga gaar ah hal loo yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shakhsiga ugu sareeya qaranka mas'uuliyad gaar ah arrinkaas ka sii saaran hay'adaha markaas waan ku aamaneynaa biliska ugu horeyn inay arrinta markiiba dadkii falka geystay qacanta ku soo dhigeen hay'adaha khuseysana waxaan leenahay mariya sharciga waana inuu ku daba taagnaanaynaa maadaama nahay ummad xildhibaanadii matalayay qaranka guud ahaan gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ee hawshan ay ka dhacday caasimadiisa waxaan ku soo afmeerayaa mar labaad waan ka tacsiyeynaa reerka waxaan leenahay samiriye iimaan iyadana naxariistiisana Allaha ka siiyo amnigana Allaha inoo ilaaliyo waanaanu idinla dareen baan nahay waanu idin barbar taagannahay dhibta waa idinla qaybsanaynaa ilaa maalinka u dambeysana waa idin barbar taagnaanaynaa wajasaakum aan marka hore Ilaahay uga baryayno inuu Jannatul Firdaws geeyo xaafadana aan uga tacsiyeynayno leenahay samriye iimaan waxaan sababta halkan aan u soo booqanayna waxay daaran tahay inaanu la dareen qaadano aanu tusno inaanu la qabno
أرن كالكا كداين ويهاي أرن آدو فولحون سال الشيغيدان هورا ودعين سومالي لان مركالكا نوحانو نبين اينو هيلي نو هندو اكلي يماها اينو هيلي نو وحانو دونين اينو هيلي نو دمان دمركا رير سومالي لان سال الشيغي أرن كانو أمانك سومالي لان خلخلا يوكو يهاي ما دعيدون ما تريدون تو سيدي وناكسنايده هبله انه يو دمركينو nabadgelyada ugu marayeen dhulkooda iyagoo danahooda qabsanaaya hadii arrinkaas aan si wanaagsan loo xukumin oo cadaalad la marin taas aanu ayaan u soconaa oo ah tii nala soo doortay tan marka sabab u taaganahay marka waxaan reerkana waxa la yeeshay samriye iimaan ilaahay idin ka siiyo iyo dhamaan reer Soomaaliland arrinkana hadii aan sharciga sida saxda loo marinin wuxuu yeelan doonaa cawaaqib xumadeeda marka kiiskaasu wuxuu ku xidhan yahay wuxuu ku xaq ku xidhan nabadgelyada iyo mustaqbalka dhamaan dumarkeena marka waxaan rajaynayaa hay'adaha garsoorka inuu kiiska sidii saxda ahayd ay u xukumi doonaan intaasna waxaan raacinayaa sida deecad ee la sheegay aqalkuna ka sheekeyay kiisku waa cadaan inantu halkan ay ka baxday guriga sida la sheegay baska la saaray kaliyeed baahayd marka waxyaabaha cadeynaya inuu kiisku sax cadaan yahay inuu saa u dhacay waxa kamida baska oo ka leexday dariiq uu mari jiray jirdirka jirkeeda laga helay xijaabkii ay xidhnayd oo lagu ciijiyay iyo halka lagu tuuray iyo de markii dambe sida ay u dafireen iyo si ay uga sheekeynayeen marka kiiskaas waa iska cadaan marka waxaan ka codsanaynaa in hay'ada garsoorku inay si dhaqso ah wuxuu kumaanaanu kiiskaasi nigu jiitamin kiiska halkan la mariyo ayaana mustaqbalka nabadgelyadeenu ku xidhan tahay wabillaahi tawfiq nigib abdullahi wala telefishanka caalamiga ee bulsho magaalada argiisa